السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا نفس الكورس كيني نتويك بلاس كسي ديرا مينو دون لاي نويد مو حان كسو قد من الليس اللين كا ياستامو لها وذي يار كايي إن شاء الله ليس لينكم حوكو حين جاي اللي استامو لها صوام حوكو حين جاي حوكو ناكسين جاي ما كان اسمارو بليغا نقدو لكنكم مدول بحقو ايجنا حو استامي الليين حوكو ناكسين حوكو حين جاي بدأ قلمينه ما كسبر بديك دونه سد حيود عيانا كدونه نوع على بعضنا إمام لا إذا ده سيركل سويتش ليس اللينك كسر جذبني ليس سيركل سويتش نحو أستهلي هرتا سيركل سويتش اعتاد وصين كانوا علينا وان نوع كم إذا نوع يدي وان كنكشك إذا ليس اللينك وان نوع كم إذا وان كنكشك سيركل سويتش وان نوع كم إذا وان كنكشك باك سويتش كان نوع هذا وان نوع كم إذا وان كنكشك ما كان سيركل سويتش وان نوع كم إذا وان كنكشك هذا استمنوا لي وحويان كو حصل قرنرتو ميد كميد النوعيده وان كنكشن استنت كلو ما حي كو روحو كغه دوي ياي استنت كلو حلو سبورت كريا هالبر اناد كلو هذا شهر هالبر برك اي كلتو تو صالح سيركي سويتش غور ما لاي سيركي سويتش وحويان وا شبكه دا سيركي سويتش وحا اليكسي شركه كلا تيليكومينيكيشن تو صالح وحويان ما كذا ذاك جوجتي موبايل كي واكان وحان جوجا مغالده هرجيسن جوجا اوكي magalada hargeysa jooga ina adeerkayo wuxuu joogaa magalada wuxuu joogaa indonesia ka soo qaaday wuxuu joogaa magalada indonesia isaguna mobile bo haysta hadduu la noo idmo samsung bo haysta ana waxaan haysta danka dalbeesta sax hadaba horta aniga magalada hargeysa jooga way milay indonesia laha walaali karaya hadaba shabakado dhexdeena marka wadan la isii shabakado dhexde ka samaysan ma aha way shabakadii nooceed shabakadii loo jiray waanka okay soo telefoon ma aha way circuit switch so telefoon ma waxaan ku wada hadlaynaa waa circuit switch hadaba maxaa astaamuulay circuit switch waa maxaa waxa leeyahay halkeygan telefoon aan ku diinayaa su'aashayga jawaab halkeygan telefoon aan ku lahaynaa saaxiibkay inaadeerkayga jooga indonesia mar dhaw markuu iga dhigo cid kale ma ku qaraaci karayaa mise weligii wuxuu xidnaanayaa inaan ninka indonesia la hadlo jawaabta xawayaan waa maya ciddan doona mar waxa la leeyahay in jooga gabiye mar in weera jooga pakistan mar in jooga malaysia mar in jooga muqdisho halkii barba halkii branch wuxuu laali kale branch kala duwan miyeyna sahay oo macneedu tahay hadaan faanka soo la weyno waxa leenahay hadii halkan branch ino yaalo halkan bii ino yaalo branch ino yaalo halkan kale ino yaalo branch kale kan waxa soo baysa branch a kana branch b u bixi kana u bixi branch c u bixi waxaan isleeyahay tusaalayaasha badan ku dheeraa meel in la iska fahmayaan rajaynaya waxa ay haddana adeegsana nooca la sirku switch oo ay adeegsadaan telefoonada adeegsada badana bigaanta qaar baas ku aragtay telefoon switch inaad aragtay telefoon switch oo laga wado waa shabakada samaysanta marka telefoonka lagu hadlayo ay la socotaa marka halkan branch marka adeegsan sirku switch ay wuxuu leeyahay halkan number ee sim card-ka inuu ku hadlo different parts ama different branches uu awooda mar wuxuu la hadli doonaa mar nin jooga Europe mar nin jooga Africa mar Asia halkan liisa leenku hal meelo kaliya ku koobay ama hal branch qodobka labaad ama astaanta leeyahay circuit switching ku you can talk each bears on time ممكن تتحدد باي شخص باي وقت واحد اودينا لها شي قف والبا وقت قدمت لبدها بيني ما قفلا لي سدح لها بيني ما افرتها بيني ما دارت قرده شركون كما انت لسانته او كورانسا وقت قد لما هي اللي كرايا قف المعنى سوى سكحين موياني شركته كان حرمي سدح يلا صدع dan wariidkiisu waa maxay aad iyo aad waa meel dhexe oo kan gaari doonana aad buu raqiisan yahay kii horaan soo barano list lane kale aad buu qaaliyaa laakiin kan waa meel dhexe maxaa keenay in meel dhexe noqdo lacagtiisu ama speedkiisu saddex ay lacagtiisa ayaa mid ah lacagtiisina mid ah noqotana maxaa keenay waxaad lacagta bixisaa intaad ku hadashid miyaanay si kale u soo dhawayay waxa weeyaan adan ku diinayaa telefoonkaaga nambarka kugu marka qof kula hadashid ama goormaad lacagta ku shubataa lacagta waxaad ku shubataa waa markaad ama goormaad lacag ku shubataa waa markaad qof la leeyahay samayay taasoo macnaheedu tahay lacagti baa yadda oo waa laga yaabo wax shirkadu ku imanayso kala sa lacag ku shubo ma haday ila socota wax weeye marka aad doontid ma lacag ku shubanaysa laga yaabo bishiina inaad hal mar ku shubatid oo macnaheedu qiimi baa iska yarday mar walba qiimi wuxuu ku xulan yahay speedkaagu wuxuu ku xulan yahay kolba intaad ku shubatid marka isla fahmay noocaana marka circuit switching waa shabakada aasaasanta marka telefoonka lagu hadlayo taasoo macnaheedu tahay halkii barbuux la xiriir karaya barar badan sida telefoonkaaba ka tusaale qaado
hadaba hadii aan rabnay inaan nooc aan adeegsano circuit switch protocol ay noo sahlayeen aan isticmaalo circuit switch waxa kamid ah kiora laba protocol baa kamid ah HDLCBB kala laba protocol ay noo samaxay support garay nooc aan leeydaado circuit switching wan connection waxa la DLAP iyo ISDN DLAP wuxuu yahay ISDN kuwa maxay wan gaari doona hadaba la noo samaxo marka video gana in laga bogeyo in laga bogtiba rajaynaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.